ururka geediga buuga oo ka yimid dalka Jabuuti ayaa maanta masraxa bandhigga buugaagta magaalada Hargeysa ku soo bandhigay buugaagta cusub ay soo saareen isbarkaasina kaga sheekeyay horumarka iyo hawsha hayaan ururka geediga buuga waxana hadalkay isu daba maray gudoomiyaha ururkaasi Hibe Muumin Casoowe xogayaha ururka Maxamed Dabar Migil Umal Khayr Rooble Cilmi oo kamid ah gudida fulinta Arafa Saalax Siciid oo ah xubin kamid ah geediga islamarkaasina buug soo saarihii ugu horeeyay dalka Jabuuti Cumar Yuusuf Cali gudoomiye ku xigeenka ururkaasi iyo Ubax Ahmed Malow oo ah madaxa ICT ga ururkaasi waxaan dhamaantood iyagoo hadalkay isu daba marayay ku bilaabeen geediga buuga urur dhaqameed ku takhasusay in buugaga si loo horumarin lahaa markaas ururkaasi waa urur aad u dhalinyar jeer u qabtay shaqooyin badan marka waxaa la aasaasay September 2016 ayaa la aasaasay marka waa urur ka dhaqaaqay in social media ka dhaqaaqay oo dad wax weeyaan isla fahmay ama ku guuleystay inay dadka ku soo jiitaan jacaylka loo qabo in wax la qoro iyo in la akhriyo waana udubka uu ku dhismay marka ujeedada ugu weyn ee ururkan ayaa ah in dadka la jecleysiyo dhalinyarada iyo khaasatan bulshada ee Jabuuti iyo bulshada Afrika oo dhan ama Geeska Afrika oo dhan in lagu soo jiito oo kor loo kiciyo qoritaanka iyo wax akhristaanka waxaan ka ahay xogeey guud baan ka ahay ururka geediga buuga marka anigu presentationkaygu waxay ku saabsan tahay inaan niga faallodo mashruuc aan soo qabannay annagu haddaan nahay geediga buuga oo ku saabsan si la isugu xidhiirin lahaa fanka iyo buuga dhowaan waxaa dhacday waxaan iga sheekeynaya marka asbaabtii keentay inaan buugan oo magaciisa la yidhaahdo fanaan uu sarakac debu lahtiis afka qalaad fanaan uu sarakac asbaabtii keentay inaan buuga ku qorno oon ku daabacno oon ku soo saarno marka waxaa dhacday in dhowr fanaan oo reer Jabuuti ah inay dhibaatooyin soo gaadheen ay naga xanuusteen ay naga tabaloodeen oo dhalin iyo waayeel iyo caruur iyo ciroolaba la isku tagay oo guddi loo sameeyey si fanaaniintaraalihaanaysnayy waxa weeye horta waa laga soo hadlay dee associationga waxay soo qabatay iyo waxay jiritaankeygu waxa uu yahay iyo waxa ay doonaysay inay qabato hibiyo waxaa ka soo faalooday maxamed wax kuma biiranayo laakiin waxaan maanta in ii aaniga sharaf gaar ay ah in aan noqdo qofka maxaan ku raadayay in band in sharaxa maxay dane buugan imika uu soo baxay markiisii ugu horeysay baan ku iibinayna Hargeysa in wadi Jabuuti ku iibin ay gabadha Shukri Cusmaan geedi la dhahday reer Jabuuti ay qortay inaan anigu noqdo qofkii mikrofoon intuu qaato wax ka bix war ka bixiya Shukri Cusmaan horta hadaan ka bilaabo qoraaga buuga Shukri Cusmaan geedi waa gabadha reer Jabuuti waa macallimad sida inteeda badan baan nahay waxa ay dhigtaa in afka faransiiska waxay kale ka shaqeysaa in agence du ciel de l'information maanta waxaan idhi intii kol hore waan ka badinayna waayo geediga buugu saa ay hibaba inni macnaysay wixii silsiladaha ama marxaladaha uu soo maro buugo dhan yuu ka shaqeeyaa uu ku dadaalaa mid sida aan sheegaynay buuga abuuridiisa ilaa maalintuu dhasho sida ilmaha markuu dhasho da ilmuhu wax kasuu baahan yahay taa kulayn buu baahan yahay wuxuu baahan yahay in wax la baro markaa min buuga abuuridiisii quruxdiisii markii buuga fikraddii ay timiday dadkii in lasoo xulo dadkii sameynayay dadkii qorayay markay soo qoraan in buuga laga daba akhriyo buug lama daabacoon annaga Jabuuti ilaa la akhrin oo la eegin oo nidaamkiisa suu dhigan yahay waxa dhan la eegin daabacaadii bay noqotay marka ay daabacaad noqotana hab baa jirta ama wax shart graafik leedahdo yaa la ilaaliyaa oo si baa loo qolaa formaa buu leeyahay waa hawl baan ku jiray book fair-kan inaan kasoo qayb galo muhiim weeyaan in Soomaaliland Jabuuti laga iibiyo waa muhiim inuu Soomaaliland wax naga iibisan Soomaaliland baa naga iibisan reer Jabuuti waa na barteen oo waxaan dhufiseen maaragtay saad funkiinuu balaaran yahay oo kulliibadii idaacadaha ka dhageysan jirnay ambaanima jirnay markaa yaro suxagaa bixi jirnay
marka anaguna waxaan jeclaynaa in aan reeji wutiino reeji wutiide afqalaad baa lagu hadlay oo la oran jiray hatta waxaan lagu oran jiray faanita lagu jawaabay afki afmad qaantiin baa lagu oran jiray anoo oday alaan haasi oday adeer igu toosan yaa sagaal isdeed ka tanki oday waxaan la buuray boor ma leeyahay isdeed ka tanki buu argaysay wuxuu yiri tiyatar baa inaan dhigan doonaya ee iga kareeyay ama mandigayay waxa laga yidhi adoo reeji wuti ayaa dhigi kara yaar waa dhigi kara la afki reeji wuti aad ku hadlaysaayo afki reeji wuti runahaan soomaaliga maahan waxa ku jira carabi baa ku jira waxa ku jira faransiis baa ku jira odaguna waxaan badmareen buu ahaayo dibadda isugu jiray marka afaf badan uu ku hadli jiray ayaa dhex gali jiray dadku ku qosli jireen reeji wuti waxa la oran jiray muqdarad waxa la yiraahdo yaa la dhigi jiray jabuuti marka xafiida jiraan iyo magaaf waxa la yiraahdo yaa la samayn jiray dhulkaasi kuma jaajalin jiray halkan buu yimido markaasaa laga yidhimay hay bal hameen baan kugu eganaada laga yidhimay argaysu ka dhigay hameen sideed hameen ilaa isagu yidhi waa naga soconayay sii daaya wala aad baa looga hadlay axmed maxamed maxamuud telefishinka fatcast 24 magaalada hargeysa.